أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسود وادا ورك صبح نمي أعلن سيدة ميديا و صبح نمي جمعاء خضب حساسي ينو سو سعدو فضلاً نلاتشوك كشفات علوس رئيس الوزارة روبلي أو حاسكي ساور رباح الليبان قارن إيو حقوع عصوب أو لغا هلايو guddiga hirgelinta doorashooyinka sid ee galmudug ayaa shaaciyay 12 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Gaalkacyo waa magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka galmudug waxaana ka mid ah rag aad u culus sida Faqi iyo Cabdiraxmaan Udwa kursiga Hobe Ever Ever hal waxaa ku fadhiya Warsame Maxamed Xasan Joodax kursiga Hobe Ever 18 waxaa iminka ku fadhiya Qaasim Maxamed Jaamac kursiga hob ever 38 waxaa ku fadhiyay Ahmed Macalin Faqi kursiga hob 101 waxaa ku fadhiya Xirsi Aadan Roble kursiga hob ever 60 waxaa ku fadhisay Ubax Tahaliil Warsame kursiga hob ever 95 waxaa ku fadhiyay Cabdi Kariim Khalif Cabdi kursiga hob ever 69 waxaa ku fadhiyay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwa kursiga ever 17 waxaa ku fadhiyay Duniya Maxamed Cali kursiga hob ever 20 waxaa ku fadhiyay Cali Ahmed Sharif Usmaan kursiga hob ever 13 waxaa ku fadhiisay Maryan Ahmed Hussein kursiga hob ever 21 waxaa ku fadhiisay Maryan Haaji Cabdi Geedi doorashada Gaalkacyo ayaa kuraasta taala ay aad u adag yihiin xubnaha ugu muhiimsan mucaaradka Odwa ayaa Cabdiraxmaan Al Cadaala is arki doonaan xog la ogaaday ayaa sheegaysa in Ahmed Macalin Faqi ay u badan tahay in la hor istaago taas oo booskiisa shakhsi kale la rabo in lagu bedelo calan sida media ayaa heshay xog ah in Ra'iisul Wasaare Roble uu xaaskiisa u rabo booska kursiga hob ever 60 oo ay horay ugu fadhiisay Ubax Tahaliil Warsame oo aad u taageersan nabad iyo nolol ama dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xirsi Aadan Roble iyo Warsame Joodax oo isku beel ahay ayaa midkood laga yaabaa in uu soo laabto midka kalena daaqada laga tuuro si kastaba ha ahaatee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa iminka doonaya in xaaskiisa uu ka dhigo xildhibaan si uu hadhow uga badbaado haddii wax siyaasadaha lagu soo furo dhinaca kale safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose taas oo noqonaysa midii ugu horreysay ee uu ku tago tan iyo markii uu soo magacaabay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka safarkani ayaa waxaa ku weheliyay taliyaha ciidanka Mareykanka ee Afrika Africom General Stephen ayada oo ay u kuur galeen xaaladda saldhiggaasi oo xarun u ah ciidamada Mareykanka iyo kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya safiirka Mareykanka iyo taliyaha ciidanka Africom ayaa intii ay ku sugnayeen halkaasii kulan la qaatay ciidamada Mareykanka ee ka hawlgala Belidoogle ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah AMISOM kuwaasi oo ay kala hadleen la dagaalanka argagixisada sidoo kale danjiraha iyo Stephen ayaa waxay wadajir ula kulmeen taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odwa Yusuf Raage oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo hawlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose oo fariisin u ah ciidamada iyo tababarayaal Mareykan ahay ayaa waxaa inta badan laga hagaa howlgallada ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ka fuliyaan gobollada koonfurta Soomaaliya iyo weliba duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha Mareykanka ee droniska loo yaqaano dhinaca kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka 64 ee guntada todobaada ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyay tuulooyin hoostaga degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose halkaas oo maalmihii la soo dhaafay ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan ciidamada ayaa si gaar ah howlgalka uga fuliyay deegaanada kala ah Warta Buula Cadey War Muuse iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyada oo deegaanadaasi ay mararka qaar weeraro ka fuliyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab taliyaha ururka 64 ee guddada todobaad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cabdullaahi Halac oo howlgalka hoggaaminayay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay burburiyeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinkaasi sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalka lagu dilay dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaas oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga sameeyey fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah ciidamada harmacad oo dagaal culus ku qaaday taliska saldhigga Beledweyne isla markaasina dilay taliyihii saldhigga degmada Beledweyne geesta kale xildhibaan Mahad Salaad oo mar kale dib loo doortay iyo guul weyn oo gaaray Cali Jeeb ku jira oo halkaas ku quustay aan ku horreeya wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka Beledweyne uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee harmacad ee la geeyay dhowaan halkaasi iska hor imaadkani ayaa ka qarxay gudaha saldhigga Beledweyne waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka ciidamada haramcad
ay ku direen taliyihii saldhigga booliiska beledweyne laba xidigle maxamed xuseen maxamuud oo ku sugnaa saldhigga xilliga ay dhacayeen israsaasaynta iyo dagaalka xooggan ee halkaasi ka dhacay sida ay ogaatay warbaahinta dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii isfahamwaa uu soo kala dhex galay labada ciidankaas oo ka dhashay dad lagu xiray saldhigga xaaladda ayaa aad u kacsaneed saacadihii lasoo dhaafay waxaana magaalada laga dareemayaa dhadhaqaaq xooggan oo ku aadan xiisadda ka dhalatay dilka taliyaha booliiska beledweyne dhacdadani ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah waxaana jirtay in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka hiiraan ay horay uga soo hor jeesteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee haram cad ee hadda dilka ka geystay magaaladaasi kuwaasi oo doorashada darteed loo geeyay halkaasi si kastaba arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli haatan beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali guudlaabi xuseen oo heshiis la gaaray reer beledweyne kadib kulamo isdaba joog ah oo halkaasi ka dhacayay si kastaba ha ahaatee ciidamadii halkaasi la geeyey ee ay ka dambeeyeen dhowhane farmaajii fahad yaasiin xasuuq xooggan ayay ka bilaabeen magaalada beledweyne dhinaca kale xildhibaan mahad maxamed salaada ayaa mar kale dib loogu doortay golaha shacabka soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug mahad maxamed salaad ayaa ku soo baxay kursiga hob 147 kadib markii ay u tanaasushay musharax shamso cabdulaahi maxamed oo malxiis ahayd guddiga siid ee galmudug ayaa shaaciyey in mahad salaad loo qaaday gacantaag uu helay dhammaan codadka ergada oo ah 101 sidaasna uu ugu biiray baarlamaanka 11aad waxaa ka tanaasulay tartanka doorashada shamso cabdulaahi maxamed waxaa ergadu hab gacantaag ahay u codeeyeen musharax mahad maxamed salaad waxaana gebi ahaanba u codeeyey intii oday ee halkaasi fadhisay sidaas daraaddeed waxaa ku guulaystay doorashada kursiga hob 147 mahad maxamed salaad oo helay 101 cod ayuu yidhi guddiga siid guusha mahad salaad ayaa ahayd mid la filayey maadaama kursigaani isaga si gaar ay loogu xiray kadib musharaxiintii la tartami lahaa oo loo diiday tartanka doorashada xubnaha sida weyn ula loolamayey waxaa ka mid ahay cali yara cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka banaadirkaasi oo xalay soo saaray qoraal uu hambalyo hordhacahi ugu diray xildhibaan mahad maxamed salaad oo saaka la doortay xildhibaanka dib loo doortay ee mahad maxamed salaad ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ahi ee ku jira baarlamaanka kana soo horjeeda dhoohane maxamed cabdilaahi farmaajo maxamed xuseen abuukar ayaa sidoo kale ku guulaystay kursiga hob eber 15 isaga oo helay 100 cod oo gacantaag ahi dhinaca kale magaalo xeebeedka baraawe ee gobolka shabeellada hoose waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka kuwaas oo baarlamaanka ka soo galaya dhinaca dowlad goboleedka koonfur galbeed kuraasta doorashadoodu la qabtay ayaa kale ah hob eber 62 hob 251 hob 195 hob 187 hob eber 57 iyo hob 195 xubnahan kuraasta ku soo baxay waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed dr cali saciid faqi oo ku guulaystay kursiga hob 187 kadib markii uu helay codad gaaraya 80 cod halka musharaxii la tartamayey nuur cumar aadan oo isna helay 16 cod wararka ayaa sheegaya in faqi loo wado guddoomiyaha baarlamaanka wuxuuna taageero xooggan ka helayaa fila soomaaliya iyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen dhinaca kale howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amisom ayaa si kulul u cambaaraysay weeraro xidhiid ah oo al-shabaab habeenna ka hor ka fuliyeen magaalada muqdisho weerarada ayaa lala beegsaday saldhigyada degmada kaxda iyo hoyga guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada hilwaa iyo xaafado dad shacab ahay degan yihiin waxaa ku dhintay askar iyo tiro kale dad rayid ahi oo aad u fara badan ayaa la sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka midowda afrika ee amisom ayaa lagu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee al-shabaab uu muujinayo sida ay uga xun yihiin nabadda iyo horumarka ka jirta soomaaliya xilli lagu jiro waqti abaaro oo aad u culus midowda afrika ayaa waxaa ka go'an inuu taageero soomaaliya si looga adkaado argagixisada oo burbur ku ah dhaqaalaha dhaqanka siyaasadda iyo nolosha bulshada soomaaliyeed ayuu yidhi ergega gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga midowda afrika ee soomaaliya fiona lortan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka